مدن يعني مرغوين وهرين وحا هلكا ugu mahad naqaya halwadeenada xafiiska ra'iisul wasaaraha ee ugu horeeyaan wasiir dawladaha xafiiska ra'iisul wasaaraha hogeyaha joogtada iyo saraakiisha kale oo soo agaasimay munaasabadan qiimaha badan ee banbaxa golaha wasiirada oo halku dhigeed yahay daahfurnaan iyo doorashooyin. walaalayaal duucii hore waxaad la wareegteen xilal laydiin igmaday, waana idinkugu hambalyaynayaa mar kale mas-uuliyadda qaran ee aad qabateen. waxaan rajaynayaa inaad hawlgasheen shaqaalihii wasaaradaha ay idinkuna isla jaan qaadeen, sida aan ka dareemay meelo dhowr ah oo aan soo booqday. sidaad ogtihiin, waxa aan golaha shacabka horgeeya barnaamijka xukuumadda ay ku shaqayn doonto ee ku salaysan qorshaha horumarka qaranka ee sagaalaad iyo natiijadii ka soo baxday shirarkii madaxda qaranka ay ku yeesheen Samareeb iyo Muqdisho. barnaamijka xukuumadda aad qaybta ka tihiin wuxuu ahmiyadda kooban siinayaa qabsoomidda doorashada dalka, maadaama waddanku uu galay xilli doorasho oo loo baahan yahay in si wadajir ah aan u xaqiijino qabsoomidda doorasho daahfuran, isla markaana aan habacsanaan ku keenin howlaha aan dowladda u qabanayno. sida aan ka warhayno xilliyadan oo kale marka lasoo gaaro, waxay mas-uuliyiin badan ku mashquulaan doorashada iyo ololaheeda, taas oo keenta gaab isku yimaada shaqooyinka iyo adeegyada ay dowladdu u hayso shacabka Soomaaliyeed. haddaba si taa looga hortago, waxaa laydinka doonayaa in aad si miisaaman u fulisaan howlaha idinkaga aadan doorashooyinka, idinka oo gudanaya mas-uuliyiinta iyo waajibaadkiina shaqo ee kale ee aad wasaaradaha u haysaan. aniga oo halkaa ka ambaqaadaya ayaa waxaan wasaaradaha weydiinayaa in ay qorshahooda guud ka soo dhex saaraan qorsho howleedka 100 maalmood ee soo socda, taasoo lagula xisaabtami doono wasaarad kasta. waxaan rabaa in aan si gaar ah u ammaano dhammaan halwadeenada wasaaradaha oo runtii shaqo wanaagsan soo qabtay, kuna soo shaqeeyay marxalado adag, isla markaana meel fiican soo gaarsiiyay howlihii loo igmaday, iyo weliba sida dhaqsaha ah ee ay u soo diyaariyeen howlihii aan weydiinay, kuna soo diyaariyeen muddo gaaban. haddii aan u soo laabto muhiimadda banbaxa maanta aan isugu nimid, ujeeddooyinkiisa ugu muhiimsan waxay yihiin: kow, in xubnaha golaha wasiirada lagu baraarujiyo xeerka iyo nidaamka ay golaha wasiiradu ku shaqeeyaan, kaas oo iftiiminaya mas-uuliyadda wadareedka, habmaamuuska shirarka, iyo hannaanka go'aan qaadashada golaha wasiirada. labo, in si kooban la iskula fahmo qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka iyo doorka wasaarad walba ku leedahay. saddex, in la dhageysto soo bandhigga daraasaad kooban oo arrimaha saldhig u ah barnaamijka xukuumadda, gaar ahaan doorashooyinka, amniga, horumarka dhaqaalaha iyo bulshada. afar, in laga xaajoodo laislana qaato qorshaha shaqo ee 100 maalmood ee xukuumadda. shan, in wasiiradu saxiixaan warqadda axdiga waxqabad oo ay wasaaraduhu ku ballanqaadayaan fulinta qorshaha howlaha 100 maalmood ee khuseeya. lix, ugu dambeyn, waxaynu banbaxaan uga faa'iidaysanaynaa in aan xoojino xiriirka wada shaqaynta xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddi hoosyaalyada golaha wasiirada iyo wasaaradaha. waxaan rajaynayaa muddadan kooban ee 3 maalmood ee banbaxu socdo, in golaha wasiirada oo ay caawinayaan howlwadeenadu inay u dhabar adeegaan sidii uu barnaamijka banbaxu u noqon lahaa mid ay ka soo baxaan go'aan waxtar leh sare u qaadida waxqabadka hay-adaha dowladda. gabagabadii, waxaa ku hamweynahay in banbaxan ka soo bixi doono waxqabadka 100 maalmood ee xukuumadda oo dhammaystiran la islana qaatay, kaas oo ku salaysan barnaamijka xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyey.
oo ay u muhiimsan yihiin doorashooyinka, dardargelinta federaalaynta, dib u eegista dastuurka iyo sugidda amniga. Wabillaahi tawfiiq, aad oo mahadsantahay. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii lamid ah. Wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan MasterCard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement. Waxaad ku maamulan kartaa MasterCard-kaaga IBS sida inaad bedelan karto limit-kaaga, ka xiran karto kaarkaaga haddii uu qalmo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa checkbook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaan la isku halayn karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, adeegsiga ammaan ku xirnow IBS Bank.